مركبك تريتكس جولوري او كسو شراعدي دكد الشارقة ايا كسو حرتي دكد عالميقا اي مقالة دا قرعاد قرعاد سي بورت مركبك نوا نوع حمول كقادة واسيديا دي تومن سنجير كوغوشي عالن كودن كبانما وحو كمي دي هاي مراكيب تواوين اي حنبارا كنتين رضا اسلا مركاسا انسليك لغوشي قاردها الدونكا وقت كوبانا كوغي يبادي عدها سفر كمركب كان تريتكس جولوري ايا نغندونا مركي قوه الرئيسي وكسو حرتي دكد قرعاد ساقو سجوك تاوي من دونا دكت دقراعد بشي بالباچير تريتكس جلوري او او ران قناعشتا صومالي يدا ايا هاتن سيدا شحنا دا اي كمي ديهين كونتينر دا قناعسيقا غاسكا عنتدا اي لو يقانو LBG قلبكا اسبير بارتسكا قلبكا رسماها قريها اي اقابكا لا او قناعسي ماريها شركة دا وداكسن اي قانتو كوايسا رسماها دكت دقراعد سعيد عبدو قادر فادي ايا فافا ينك بحنا يا اماشاها مركبكا اي قرشاها دكت دقراعد oo haatan si dardar leh ay uga socoto shaqada dekedda waa maasantiin in aan naga soo qayb gashaan xafladan soo dhaweynta oo aan maanta ku soo dhaweynayno een markabkan Tritex Glory oo ay leedahay shirkada Portis and Shipping oo ah markab hadii Alla idmo ka shaqo bilaabi doona ama route cusub oo container ah oo ka soo shiraacan doona bishiba laba jeer دكت الشارقة ودن كذلك سكتاج إمارات كعربتا إمانة دونا دكتها قرعد يمقدشو هدي الله يدمو مركب كان وحوي وسفر كسؤر يجي بمانت كوي من دكت قرعد هذا أنا وجود بيا دكت مقدشو وحنا قرشوه يهاي إن بشي بقول وشر yimaado asoo ka soo shiraacanaya dekedda shaariqa ee wadanka isku taga imaaraadka carabta imaan doona hadii Alla idmo garacad kadibna u gudbi doona meesha la yiraahdo dekedda muqdisho waxa kale oo markab kale oo asna container ah oo markabka Horn Africa asna la yiraahdo wuxuu ka soo shiraacan doona asna si bilaa ah dekedda salaala oo toos u imaan doona hadii Alla idmo dekedda garacad marka حمانت شرف نوع مر لبعض إن مراكبتي ورحمنا إن عن كور جلنو جنا عصدة الصوماليات يدك دنينا يا إن وحكلسو دجان دكدة المارتي جرعد إن مراكب تاس كنت أنا رضا هي أي حد بلعبتي إن شاء الله أنا سي مارتي شوكتا عيوش قين دونان مركا كنت كتير على جلسة حريرة يو يعد دنينا سي جنا عصدة وحنا دكلا وذاك دونا بيتشكا ميديا ده سيدا دحتي في دلتشر يو ميديا ذاك الله وبنت لان كشق كاول قشة هي بيجكا شركة دو داكسن لما انقنا السيدة الصوماليين ايا اللوغو باقي إني كيف إني استان فرصدن إيقا وحكا دوف سنكرا كرا نسود ديك كرا سيدة وشاقي قدو ميها شركة دو داكسن ورسم أحمد شدو ما انتي إنا سودة وينو بلانقات كي أسبوع كهران بحني oo aha in baahiyihii loo baahnaa oo adeegyada kala duwanaha maraakiibtii sida container-ka aha ay ka bilaaban doonaan shaqadoodii dekedda garaad maanta markabkaas adeega kala duwan oo container-iska ah oo faahfaahintii samaamulku idin siiyay xil lagu imaan doono iyo inta jeer oo imaan doono iyo kuwa kale oo imaan doonaba waxaan ummada Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo dadkii maal gashaday dekedaanba ugu bishaareynaynaa in markabkii container iska siday linkiisii koowaad uu maanta soo xirtay adeegiisiina hadda la dejinayo joogtara uu noqon doono sida hadda maareeyo u sharaxay bishii laba jeer inuu yimaado iyo laynka kaleeto oo asaguna bishii hal mar ah waxay noqon doontaa laga bilaabo maanta dekedda garaacad ganacsatada Soomaaliyeed kuwa caalamka waxaanu u direynaa oo baaqaas ugu direynaa in dekeddii u furan tahay maraakiibta containeriska deegaanka garaacad ayaa haatan laga dareemayaa isbeddel dhinaca kobaca dhaqaalaha
iyadoo haatan halka ay ka socdaan dhismayaal iyo deegaameyn cusub. Waxaana dhinaca kale fursad ay u noqotay dekedda dadka deegaanka oo shaqada dekeddaasi haatan ay u shaqo tagaan dad xoogsata. Guddoomiyaha Garacad, Shoox iyo ganacsada Suuriyaan oo ka mid a ganacsatada deegaanka ayaa aad u soo dhaweeyey shaqada dekedda ka socota iyo maanshaha markabkan. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa markab containeris ah oo Tritix Galler oo ah markii ugu horreysay oo halkan ku soo xirto. Sida ay sheegeen maamulka dekedduna imaan doona bishii laba mar ayaanu halkan ku soo dhaweynaynaa. Waa ilaahay mahadiis inaan maanta ku soo dhaweyno markabkaas. Kuwa kale oo soo socdana insha allahu aan soo dhaweyn doonno maalmaha aynu ku soo aadan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda adduunkaba waad u jeedaan dekeddii Garacad containeriskii baa ka bilowday. Awl doonyihii iyo maraakiibtii kale iyo qaybihii hore oo maaragtay imaan jiray qaybo cusub baa ku soo biiray oo ah containeriskii. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed maamul ahaan iyo maaragtay deegaan ahaanba waa idiin soo dhaweynanaa. Ku soo dhowaad, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika iyo ganacsatada dhammaan in adeegyadii ay bixinaysay dekedda Garacad ay diyaar u tahay inay bixiso, in laga faa'iidaysto, ay yimaadaan, lagu soo dhaweynayo gacmo furan iyo soo dhaweyn wanaagsan ay kala kulmi doonaan, iyo wax allaala wixii service oo ay u baahan yihiin in lagu soo dhaweyn doono ayaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta ku soo imaada ilaahay idamkiisa, ilaaha noo haysiyey baana mahadda iska leh. Garaad Jaama Xirsi oo ka mid a isimada dhaqanka Puntland ayaa isaguna ka hadlay sida quruxda badan ay u soconayso shaqada dekedda Garacad iyo imaanshaha markabkan Tritix Glory. Waxaa la war indhadhaama indhihiina u haysaan dekeddii oo ku tendaro aan Soomaaliya dekedaheeda inta badan ku soo xiran karin, maraakiib aan ku soo xiran karin oo boqol wax ka badan oo mitira inay maanta ku xiran yihiin. Taas waxaa la rabaa marka dadka inay ogaadaan meeshaan deked caalamiya in laga hirgeliyey. Waxaan leenahay dadkii hantida gashaday maantay waa inaad qanacdaan, maxaa yeelay waa u jeedaan hantidiinnii quruxda iyo barwaaqada iyo waxa meesha maanta ku xiran wax weyn ay yihiin. Waa inaad inta caloosha gashataaniin. Annagu haddaan nahay deegaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo gobolka Mudug, waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo aan ku qanacno shaqadeeda, deegaankeeda, waxqabadkeeda, hadday kabiniya yihiin, hadday dad caadiya yihiin, cid kasta waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada waa dalkiinnii, cid idinkale ma jidho. Inay tahay meel wanaagsanna waxaa idin tusaysaa. Rag baa inta isu tegey, dowlad aan la kaashan, cid kale aan la kaashan, lagahayaan deked dhisno waana dhiseen, barwaaqo intaa ka fiican ma jirto. Rag inta tashaday raggu guri ayaa la dhisi jiray, iyo haddii la warra wada ararka waayo xoogaa iyo ah ragga fakeray. Mar labaad waa u mahad celinayaa. Anigu arrintaydu duco weeye dadka waxaan leeyahay soo dhowaada ajinebi iyo afrikaanka kale iyo Soomaali cid walba ku soo dhowaadaan leenahay waa meeshiinnii, waa gurigiinnii, waa dekeddiinnii. Dhinaca kale waxaa ina dardar ku socotaa buuxinta badda oo haatan wax ka yar boqol mitir ay ka hartay, waxaana dhowaan la bilaabi doonaa dhigista shubka ee jimbiyada C iyo jimbiga D, kuwaasoo loogu talagalay inay ku soo xirtaan maraakiibta ugu waaweyn caalamka, waxaana qaybtaasi ay noqon doontaa mid si casriya loo dhiso. Mashruucan ayaa noqday mid guulaysta iyadoo weli ay ka bannaan tahay fursad maalgashi oo kooban ilaa iyo boqol saami ayaa dhowaan la shaaciyey in la qabto. Ma ogtahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex faybar kaybal, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 1-8-1 oo hadda dalbo internetkaaha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkanaad kula xiriirtid mar walba.